guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdisalaam Maxamed Ibraahim Habi. Guddiga gurmadka heer qaran ayaa maanta deeq raashin u qaybiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Deeqdani oo ahayd mid ay guddiga soo gaarsiisay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maanta loo qaybiyay 400 qoys, kuwaasi oo ka kala socday 5 xaafad ee ka kooban tahay degmada Buula Burde. Qaar ka mid ah dadkii maanta qaatay deeqdani ayaa ka mahadceliyay. Waa u mahadcelinaya guddiga gurmadka abaaraha soo gaarsiiyay degmada Buula Burde. Ilaahay mahadis, caafimaad Allah siiyo, muradkooda Allah sano. Abaarta ka waran sanadkan degmada Buula Burde iyo deegaanada sidee u saameysay? Abaarta Ilaahay roob ha siiyo, Ilaahay idinkiis. Ilaahay roob ha siiyo, abaarta naga reeba. Ay, hadda maxaa lagu siiyay? Ilaahay aqba, yaa. Hadda maxaa lagu siiyay? Haaf biri siiyo, iyo aag fidid. Wixii walaalaho noo soo dhiibi, deeqdaagna siiyo. Guddiga abaarada iyo wixii qaybi, Ilaaha mahad iska leh, waana soo gaartay deeqii. Isxanta jiso kale. Wallaahi aad iyo aad aa umu tahay dhibaataysan tahay, Ilaaha mahad iska leh, bariid iyo saliidaana la siiyo. Mahad Ilaaha u mahad celinayna. Gurmudka abaaraha u mahad celinayna. Axmed Xaaji Kabaweyne oo u hadlay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa sheegay inay si wanaagsan u qaybiyeen deeqdii ay soo gaarsiisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, welina ay jiraan dad kale oo u baahan gargaar. Maanta waxaan iskugu nimid meeshaan annagoo ah guddiga abaaraha in aan maaragtay qaybinno raashin 400 oo qoys ayaan u qaybinay maanta. Qof kastaba waxay tahay haaf bariisa iyo caag saliida. Alhamdulillah rabbil alamin, waxaana noo soo dhiibay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ma hadaa ka gaarto jazakallahu khayr, khayrul jazaa. Waxa ummadaas maanta wixii Ilaahay u calfayna uga heleen, wixii laga tagayna waxaan rajaynaynaa in maaratay dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wixii karaankooda ay nagu soo tuuraan. Dad badan oo baahan jira magaalada Buula Burde waxa waaye 115 tuulo waaye, waa nagu soo wajahan yihiin. Wax naga celina male, walaxa bixiseena nala leeyahay. Marka baadiyaha iyo beledkana baadiyahaasi xanuun badan, marka waxaan rajaynaynaa ina wixii karaankiina aan nala soo gaartiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka degmada oo iyagana qayb libaax la ka qaatay u gurmashada dadka ay abaaruhu halikeeyeen. Waxaas markay soo gaareen dad aan loo xil saaray la xulay, wixii markaa dadka waxba gaaraan ay wax gaari karaan ay soo xuleen. Odayaasha dhaqanka waxay ku lahaayeen aragto, bal dadka la soo xulay aragto. Wax dad gaaran ma ahe, waa waxaad uma taqaanaa oon intay gaaraan lagu sii shamsaasinayo. Marka wax dad gaara Ilaahay baa laga helaa. Dadka fadhiya halkan ee gaaraya 400 ee ruux waxaa noo soo dhiibay waxa yaroo la siiyey. Waa ka bad ku dhacdo kale walaalaheen nimankan mas-uuliyiinta ah Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa war Buula Burde waa go'doone la mid maaha degmooyinka fasaxan, inay u kordhiyaano waxay haystaan ama Ilaahay uu u soo dhiibay. Annagana abaarta Ilaahay baa naga bixi karay inuu Alla naga bixiyo. Ilaahay gacantiisa weyntaho la deeqaa dadkan, dadkii beeraha tabcanayay ee dhulka ku noolaawa. Haddii neefkina haddii uu abaar ay dishay, beertina ay baxaynin, marka dadkii gebigiisa isku halbow noqday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaarta mar labaad Ilaahay naga reebo. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhawaaqayna uu gaaraayo gudaha iyo dibaddaba, iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inta hadda aan bixinay oo yaroo na soo gaartay nama kaafiso. Reer baadiyihii kore xoolihii ay ka dhammaadeen, beeruna ay jirin, hadday waa nagu soo fool leeyihiin. Waa markii ugu horreysay ee guddiga gurmadka abaaraha degmada Buula Burde ay deeq raashin gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Buula Burde. Cabdisalaam Maxamed Ibraahim Cabdisalaam Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan.